dad qofkii wax kugu taray daacad kugu hagar baxay kaaga doonay meel adag wuxuu galay wax toorsada si ka diiran ugu xil haduu diido waayuhu noqon ruux ku dayn baxa dibnihii afkiisoo duca ugu abaalguda waa ina islaami meel walbaa dunida aa ka joogtiin naxaydaleh soo dhadabaada maanta maxay noqdaa ashya rafdud oo isla markii aa kasoo tuuran kartid oo runtii aada fudud ayaa kasoo tuuran doonaa haddii aad jeclaystaanna waxay naga codsanayaa inaad like ii saartaan iina sheer garaysaan asxaabtiin maaragta oo la wadaagtaan aada dhammaadsteen sidaa mar walba ay gu sheer garaysaan ay gu dhiirigelisaan oo idin kaga mahadcelinaya jasaakallaahu khayra idinlee dhammaadtiina sow tijaabiya cashadan haddii aad ka heshaan like maaragta isla markii dhag igu sii marka so videogeena tay inoogu yeeshto oo maashala ay inoogu noqdo like badana ay la gudubtiin ha ay la gudbinaha haddaa video aa furtid dhag igu sii like insha allah intaas ka cabsanaya marka ashadeeni ayaan u gudagelaynaa inta xer kusoo jarta basal meeshaas dhexe ay ugu jirto ansalaato iyada laba nooc ah midkaas magaciisa korka maheen laakiin meelaha ansalaatada ayu saaran yahaybo iyo malaayga siti ayaa samaysan doonaa saliid maaj marka intaas waaye saliid ayaa kusoo shubay kadibna basasheena ayaa ku shubanay hore le ka shiilanayna basas markay shiilmato malaaygii ayaa soo saaran doonaa runtii macaanna waaye oo aad keli doontiin insha allah rootigana rooti caada oo fresh soo gatilo ahaa marka soo gata daartin rootiga hadaartina iska dubta isaa jeclaystaan ana rooti oo jaisle soo gata marka malaagi ayaa soo sasaareysa markay basasha ay shiilmato malaagina beelo macaankiisa waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo dhadhankiisa isagoo dhaba beelo waaye marka malaagiga freshka aada soo gata waaye marka adinkana soo gata ee sidatan u shiila muhiimadda waa inaa sida u sameeyey marka maasha allah waa runtii tijaabiyani leeyahay malaayig markaa soo saaratid kadib maajigiis iyo filfil yar ayaa ku daraaya kadibna horile kasii shiilanayna maasha allah runtii laguma sheekeyn kara barawayani leeyahay marka kooda iskusha shiilanayna intaana isku karaano insha allah arki doontiiba kasyar oo filfil ayaa korka ugu darsanaya filfisha oon shiidnan waaye midaas oo kukuust ah marka kasira meesha ku shubanaya kadibna maaji jab maaji ayaa kusoo darsanaya maadaama malaayig zaa-id uma badna kasir le waaye marka waxaa rabaa ina jab maajina ku darsado daartin kasir usbaa ku darsan karsidaa jeclaysatid eg intaasaa isku shiilanaya kadibna maasha allah arki doontiinba sidoo inoo noqdo hadarta maaji ayaa ku darsanaya jab le isticmaalaya jabkaaba ku filan dhadhaanka okay waaye marka jabka sirka ayaa ku darsaday marka haskool walaaqaysaa dhadhaankii si fiican isku gargaara zaa-idna walaaqiyuu kaa jajabin kastoo gedgedi le saas le qaadad hoosta ugu geli kadibna waxay ku dhahay si fiican kuugu shiilmaaya mar walba dib le ugala gedineysaa inaa labada dhinaca kaa gududo kastoo kuu shiilma oo bislaadan karibna kadibna marka inoo gaduutana aan kasoo guraayaba arka doontiin insha allah tijaabiyan ilaa asxaaba inoo shiilmo kastoo inoo gaduuto beel kusoo baxa raba oo kastoo kalarkiis maasha allah inoo noqdo marka sii sugaaya gedgedinaa mar walbana waa soo gagadiya ujeedta dhinacasuu ka gaduutay beela waaye dartaan waxaynaa inoo dhiman dhinaca kaleeto waa kasoo gagadinaa kastoo gaduuta okay waaye marka inuu gudkasto yar ayaa sugayna insha allah marka dafta waa inoo kare okay waaye waa kasoo dejinayaa kadibna ansalaatadeena wixiin waa inoo diyaarsanaabo saxanka kusoo shubta rootigaasna rootiga oo dubneen oo ah anaa dubtay mid waxaa jira oo duban midna ma dubno midka aan dubneen ayaa soo qaatay anaa foorada kusoo gaduuda kastoo soo kariya kuleel waaye isla markaas oo waxaa diyaarsad leh horey maaragta isoo kulul
لحظة كشني بحادي لك وقاع وجدرتي كليل وادرتن للصورة الكسوس كسو بحية مرك رتيا ودبتنا كره لحظة كشتت إلمها أكتك ديكتنا كره ما شاء الله مديدة يا بو كسه كستوك درسنا يا كليل اسميان بس بس يوميان اسكو جرواي كستو كليل أولي ملير زاد نمو كل لكن عرفت أدي بساس ربي بساس نعبيه وكذا في سميان اسكو جرواي ودرسن كده لكن أردت أسينا بساسك ويجعلين بقني مركا كسير كشبنايا كده بسلاة تره كشنايا كده بملايقيني بق دك بيل إنسوايا مركا أنسلاة تزيسو كشنينا بق مركا كيوايا سأنسلاة تره كشنايا كده بنا ركوا بما شاء الله كده لقى مشاكل كده معركي سلايدي دمية تجابي يعني ليها سحاب تدا إن سحاب مرو با فيديو أداه تان إيه لايك ري لايك تبقى مهم إن شاء الله إن إيه لايك تدق يقصي سنة إن إيه قاعد سنة يا مرو با إن إيه لو دان إن كلام أو فيديو مركا داون السين فقط هرب اللايك تسكسارة دودي مركا أدميستد سامر مركا لو قصوا لابني بور مركا لايك تيسار كده بس كسي داو مركز اي لايت اي اي لوين ان شاء الله انت سنة قاعد سنايا مركا لحظة كشانينا كتبنا بحير او كجب ايا كوسي شبانايا كده ساسو بديار كوي حبر حدا ساسو او ساسار نيسابو انسلا حتى دا نحاكونا ايا بحير او كجب لكر كوو شباني لكو سكونا ماتي باشا ساسي ديار كوو تهي بيل إن سوين كده عرفت مركز ستة كده قاعد وهلايا مع دسك وين خف يجي على ستة جمتك السراني لا إن شاء الله كوف كاشاب سو قبسة يا دب سكسي لي واي مركز صد مين هيا وصد مي ستة تن أيو إنه غصة بح ما شاء الله تبارك الله واي براوي احتياج على ستان أصحابي دك يوسي لايك تشيرت انتو هاي لوينا إذا كا waxaad ku nahay dadka maxay ku nahay meesha hadda joogna soo gaarsiiye insha Allah ka badanaa ni garjeenaya like subscribe ka share ta intaba ha ay la gudbinaha insha Allah aadan maastiin shakla oo qeyra id leeyahay marka ka saha cashadeen saani ku soo baxday ka soo hadlay commentiga waa xaqiina insha Allah dak soo siya وحابي جعلستان نايسا سكتين جساك لاو قير إلا ذلاي دمانتين سوري دبادا.